waxaan ka hadlay waxay tahay cuntooyinka u fiican ayaabuni karo qofka marka ku yariyaa jirkatd wamiueiukeni wyaaymaawaala kariyaa si syaawo badan loo kariyaa hadii aad rabto sida baastada cmal karsan karta hadi aad rabt sida bocorkamalkarsan karta hadii aad rabto marankudarsan kartaa waxyaabo badan ama siyaabo badana loo karayaa sukeyni oo waqti badankaa qaadanayn marka aad karinayso wuxuu kamid yahay khudaarta ufka ku korto ama huurka ku koro inshaa allah kheer sidoo kale marka oo jirkaaga uu ka maqan yahay fatmeyndi waxyaabaha aad cuneysad sabad ahaan aad ucunays waxaa kamid ah begelka

barbarooniga sadexda nuuc jaalaha gaduudka cagaarka wuxuu fiican yahay qofka qaba itmdg ama jirkiis kamaqanyaitmdwyadlysku daromaalin walba cuntojikimaberi gudaowkuoo naqa vitminka jirkagakamanaitmdgmiitmda alistaqofabamrjirkiis ka, jir jir ka dhammaado

sidoo kale asxaabteeda kaaliya khudaarta aad cuni kartiin markaaad fatamiin dhiiga o jirkaaga uu ka yaryahay waxaa ka mid ah kabajka kabajka siyaabo badanaa loo isticmaalaa haddii aad rabto waa karsan kartaa hadii aad rabtona ceerinka waa ku cuni kartaa labado marba waaad cuni kartaa aad wmacan badanyahay biyaha jirkaaga kamaqaaagusoo celi sid ale wuuufiican yahay inad salad ahaaadu cunto markii u kumaqanyaay jirkaaga fatimindigaaaidale udaarta ama qudrada ama furujka wayaab loo isticmaalayo in qofka baniaadank markmaqanyaa fatimindiga malasoo koobikaro badantaaymarnigaeybkami maantanosoo qaat

wuxu uu leeyahay waxtar insha alla heer somaali weyn meel o baad joogtiin waamasubir salmaan hadii aad iga cusubtiin sabscribekadhagusiya lita baac igu siya commentgana joog sheertana shab insha lla kheer haba yarate waaga faaiida doontaan maantawaaan ka hadlayaa waxyaabaha kudaarta loo cuno marka uu jirkaaga ka maqan yaha fatmiindiiga hadana waasooodbalsoo socdo insha alla kheyr oo hadana aan soo sheegin maadaama ad begelkaoroo seega dmaaamiiaabaaliga qofka kamaqan jirkiisa fitimindiga maadaama jirkaaga fitimindiga kamaqan yahay marwalba waxaa fiican waxyaabaha jirka kululeynayo

sida sadexda hor soo sheega m kharaha iyo khajaarka biyo way leeyihiin cabbajka biyo waa leeyahay marka insha llah khajaarka aaduu ufiican yahay qofka marka uu fitimiin dhigi jirkiisa ugu maqan yaha oo cunisteeda oo badsadana caafimaadkiisa aaduu u fiicnaana waayo keliyahan wuu u fiican yahay khajaarka sidoo kale